munaasabadan ayaa ahayd mid taliya ciidanka asluubta Soomaaliyeed toobar u soo xiray dufcadii labaad ciidamada gaaraya 106 halka toobar kale loo furay dufcadii saddexaad cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta oo gaaraya kontan askari inta ay munaasabada socotay ayaa lagu soo bandhigay casharro la siiyay ciidamada oo u badnaa dhaqan celinta maxaabiista iyo sida loo daryeelo iyo xoojinta amniga xabsiyada dalka waxa ka qayb galay tali ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed jeneraal Cabdikariin Al-Afra iyo saraakiilka tirsan ciidanka asluubta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in casharadan ay barteen looga baahan yahay dufcada labaad in ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed waxaan isugu nimid hawlkan tababarkii 106 askari inaan xirno kontan iyo 106 ka hartay oo 60 askari aan inaan tababar u furno madax hoggaanka tababarka waad maqleysaan 11 Soomaan yaa ka hartay gruubkooda ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa gruubkan labaad oo lagu daray inay la anbaqaadaan oo ay soo kordhiyaan waxbarashadooda iyo dadnimadooda iyo askarinimadooda oo ay lambar 1 noqdaan xiritaankan iyo furitaanka saaka aan fadhinnakan ku soo xigo inay kuwa ugu horreeya noqdaan aan ilaahay ka rajaynayno taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dadaal ku aadan sidii loo tayeen lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed kuwaas oo ka qayb qaata xoojinta amniga dalka Axmed Cumar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho